gaar ahaan ciidamada ka howlgalay gobolka mudug lagu soo sharfo oo lagu dhiirigeliyo oo lagu qiro dadaalkii mucjisada ay qabteen in maanta halka loogu mahadceliyo. Waxaan intii halka ka hadashay iyo fanaaniintii suugaanta ku cabirtay uga mahadcelinayaa sida ay u soo dhaweeyeen dadkii howlgalkaas ee runtii baaxadda weyn lahaa ka qayb galay. Waxaan rabaa halka inaan ka qiro anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland inaan raalli ka noqonay shaqadii ay qabteen oo aan kala harka lahayn. Waxa ugu weyn oo runtii anii soo jiitay waxa weeye wada shaqaynta ka dhex dhacday laamaha dowladda qaybahooda kala duwan, heer gobol, heer degmo, iyo ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, iyo shacabka gobolka mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo goostay inay dulinimada iska qaadaan. Runtii wuxuu ahaa isku day dad badan ay u arkayeen inuu dhicisoobayo ay suuragalahay, laakiin dadkii hawshaas loo igmaday ay dadaalka bixiyey nafurnimada ah waxaa Ilaahay mahadiis ah in uu Ilaahay ku garab galay niyad wanaagii iyo dadaalkii ay sameeyeen oo miraheedii dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay qirayaan, gaar ahaanna dadka magaalada Gaalkacyo ay ku nool ay qirayaan, iyo guud ahaan Puntland. Dabcan mashruucan qayb ka mida Puntland buu ka socday, qaybna magaalooyin bay gaar u ahaayeen. Dib u habaynta ciidanka iyo tayaynta dowladnimada Puntland oo dhan baa wadaagtay, laakiin la dagaalanka argagixisada labada daraf ee Puntland buu xooggood ahaa, oo ah gobolka mudug iyo gobolka bari, gobolka la oran jiray oo dhici karta inuu qaybo kale yahay, iyo inta sanaag kaga beegan oo ah buuraleyda ku teersan ee magaalada Boosaaso. Khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo waxaa haysta culays aad u fara badan oo markii dambe u diiday dadku inay si dabiici u noolaadaan. Waxaa yaab noqotay in dadkii magaalada Gaalkacyo deganaa oo hantida kulahaa oo guryaha kulahaa inay guryahooda intay xirxiraan inay magaalooyin kale u guureen. Maanta waxaa warbixin laygu siiyey in guryihii kiradoodu qaaliyooday, in dhulkii uu kacay, in noloshii dadka ay rajo soo gashay. Waxaan rabaa hortiina inaan uga mahadceliyo tiimkii arrintaas suurageliyey oo runtii inna halka laga xuso inna la xusi doono. Hoggaanka gobolka oo sanyaro ah waxaa ugu horreeyey oo dagaalka soo bilaabay iyo hawshan Allah u naxariistay walaalkiis Gudoomi Axmed. Wuxuu in badan ku celceliyay oo meediyahaad aragtaan mowqifka uu ka taagnaa iyo go-aankaas dowladdu waa qaadatay. Safarkii ugu horreeyey aan halka nimid ayaan Gudoomiye Axmed Allah u naxariistay magacaabay iyo ku-xigeenadiisa xilligaas, annagoo u arkaynay mishinkii ugu horreeyey oo ahaa inaan tijaabinno habka dowladdu u shaqaynaysay inaan wax ka bedelno. Xilligaas awood dowladeed oo gobolkan ka maqnaa ma jirin. Waxaa ku sugnaa wax ku dhow 2,000 oo ciidana, waxaa ku sugnaa shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaarad aanan kulahayn shaqaale ma jirin. Waxaa shaqaynaya gobolkii, waxaa shaqaynaya degmadii, waxaa shaqaynaya 18 isduwe, waxaa shaqaynaya bulshadii oo dhan. Haddana amni ma jirin, adeeg dowladeedna ma jirin. Maxkamadihii baa joogay, xabsiyadii baa ku yaallay, habac iyo kala shaki ayaa runtii hareereeyey. Gobolkan, magaaladan waa magaalada labaad ee ganacsiga ee Puntland,
ومجالات دقالة حدنا هيدي الدولة دوحي ليش قيم وين دقالهم وحاسوكا يقبلون ويدي دقالها فراح بدنا جوه كوب حاية يأديك الدولة عدي الله ما ذا قبلين وحنصب بحذي إن بدتك جوه ديارنا يهاي لكن هبعيها بسكرة كتمت سأرنت أوجد منه وحنا بارنا إن دبها بينك سمينه هجانك هي مامو كمرجع جري سيدو كلام عيد مدى أن دبها بينك سمينه وحنو كما علنا يا وحجرت في اللي يدرس على كلنا وهو الرجال السمدة قبلك وإسلام بشيره الرئي عقاشي النبضون ندى قبلها يقيمها كل الدول اللي يرادها أن هل كان عن كل شيء قيم قيم أنت جوكتي وحسوسين بعفلايا وحنا شيء هوانك وحنا شرنا اللي يرادها وحنا شرنا أضياجها وحنا شرنا عد كستا ومدق أن كتهم إن ترى ذا قيم كقارن كرت وحيلاه مهديسة إن نلقاته قرشهاس أن كت لقلني إن دبو هبين لقصة ما يمدق أمني هذا محايا لي أساسك ورنتي أنتي لما تينا وحان إلهي وبرينا إلهي ونو محرشته أنت أتاقن أنت هلك اللي آخرية والله حسين معها أنت شغال غبطي لكن هذه شغال غبطه طبعا متقولنا وده الليدهين داد قارة ورنتي شغالة كسوان نحب حينا وإجران طبعا عدد شغالة أيها سيداء وحان رجينا إن أنتي دلعسين تمتيستنا إن أي وحي أيكون متيستين أي سيها يدونان إنت كلنا وحرجينا إن أي مديهن رنتي عيدا مدى قبل كمدو جوغة قيبيه سكال الدول وحان سيقار رنتي حقيقة واه إي هو قلك عيدا مدى الدولد مركي آن مد واو كلا بنتالنا هيئات هيئات ولا شقايل لهم لهي رنتي دلال كاس لبحيي ودلال مروال بأباهان إلا سي جوكتين taladi caashageel ee ahay wax waa la qaban kara howl waa la isku dubridi kara laakin in la joogteeyo shaqo sahlan ma waxaan ka rajaynaya maamulka gobolka iyo degmada iyo dhamaan hay'adaha amniga shaqooyinkii ay dadka iyo dalka u hayeen inay sidii iyo si ka duwan ay u laba laabaan oo u joogteeyaan dad yar oo kooban oo marka bulshada Soomaaliye loo fiiriyo aan waxba ahayn إن الشرفت هي كرامة ضدك الصومالية أي مال ودعان النجاة واحد نقطها عيب يدمن إن الكقة والنقل شديدنا ومهم وحرجينا يا هاي أذاها أحصارا أمنية هي جرسوركا ورنتي كالم مهمة قاطي هي ميريها وحرب سجارنا هالك أحصف ورية تمر runtii diirranaan iyo in uu dhibaatooyinka jira bulshada u soo bandhigo qayb ka ahay shaqada qabsoontay oo aan ka xumaayo inuu maanta halka joogin laakiin ka mid noqon doona dadka la abaal marin doona shahaadooyinka gudoomiyaha madina waxaan u baahanahay joogteynta shaqada inaan ku dadaalno waxaan u baahanahay wada shaqaynta oo saldhig ah walaamaha dawladda iyo bulshada inay wada shaqeeyaan inay in la adkeeyo waxaan u baahanahay inaan sida mas'uuliyadda loo kala hayo la isu ixtiraamo gacanna la isugu siiyo waxa dhacday mararka qaarkood qofka mas'uulka oo firfircoon oo dadaalaya mas'uuliyadda haysa in dadka uu mas'uulka u yahay uu kala kulmo dhaleecayn iyo lugjiid waxaan iniga mahadcelinayaa reer mudug inaad dhaqankaas ka gudubteen dad midaysan oo isku duuban inaad tihiin waxaan rabaa inaan si gaar halka uga mahadnaqo jeneraal bashiir oo ahaa taliyihii booliiska ee soomaaliya hore oo khibradda iyo istaraatiijiyada shaqadan runtii la taliyay iga ahaa oo wax badan talooyinka aan qaatay go'aanada aan qaatay qayb ka ahaa waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso korneyl cumar bile oo runtii taladiisa ku yimid aada umaasanta cumar
وسركال دمي باركة مقالة عن قاعك عيسو دي يشيري كوبية تدواتن كي عملوية تدواتن ما انتنا مرلبات ان كو عصان انو انتو يمالو شغال عوقت رنتي خبرت دي سوحي سلقو نقطي قولها لكاري سيد هر الله شاقي وحان رجينا يا كرنا المؤمن ورنتي اها سركالك سيدة قيسين لماذا يحق مدغة لكو شقيه إيو برمت في مدح تويري ووريني هالكيمد وقولا لي مدح ذكاها يبدأ اللي يريد إلا شقيه ليسي إن بضن وكل انتان إن ويكون داو عمان إن هنتي وحنقرا يا عويستي فراه بنا وصوفو لي إنو بربر نفسي وقيستي waxaan u baahanahay marka maanta waxyaabaha mucjisada ah ee waxa kamida iyagoon bil joogin baa nabadii la dareemay waa 100 wiil bay hayeen 120 wiil iyadoo ay mudu ku sugnayeen 2000 oo ciidan waxyaabaha aan aad u la yaabay bay kamida tijaabaha nasaga soo dirnay laakiin inay sidaa wax isu bedelayaan runtii annaga ruux cadeen ma qabsanay وعن رجينا يا نبضاس يوناك يا صاحي ستاري مع ابتسام